anaga dhadhamina anaga naqaana wuxuu u rayo anaga garanayna hanooga sheekeen anaga faataabax marka aad iraadad xiniyahayso arar inaan ka caawey la hadli kara ee ii iman kara il bixiniyad ku jirto bal arar caawey soo dir nin laan dheeraada sheegay salka sad fadhida arar aniga faataabax iska dadkan biyan haw sheegin een tuulo een buulasha ay ka dhisteen horta cagaf baanu gelinayba ninka hadda maanta lama joogtaan iyo waa kaasi dee horta waad arki doontaan taariikhda waxa weeye maalmaha soo socda waagaa hortiina ka beriyey inaanu joognay in kale annagu hadda halkana ka faani mayno laakiin deegaanka iyagiiun baan joogna ma garatay een meeshaa la yidhaahdo oog iyo yeyle iyo meesha la yidhaha caynamana iyo meesha ay hadda deegaan ka dhigsan harbaheeshan wax deegaan oo tuulo ah ama mahal keeroo laga dhisi karo oo deegaanayna meesha horta ka jirta maanta male een meesha ay sheegayaan cagaf baanu gelinay bal cumri cagaf baanu gelinay een waana deegaan dhulbahantay cidna anagu hadda weydiin mayno habar jeclena weydiin mayno bahalkana weydiin mayno nimankii awalina keenay aad ku faani jirdo oo lahayd waa ku seexanaa dee annaga hanoo yimaad ninka halkaa ka hadlayayo waxaan kaga hadlayaa habar yoons oo le deegaan habar jecla wey wario haddaad leedahay dee waxa weeye horta habar jecla haddaad usoo hiilinaysa iyo haddii kaleba annagu dee ma kala jecelin ma garata waxba ma garanta tiktok ha ka qaylin ninkii halkaa ka qaylinayo dee deegaankii mu kaalay dagaalan riwaayad iyo af meel la taagan anagu hadda maba dhegaysanayno deegaankaasna waa deegaankayagii cidda weydiin mayno waxa weeye cid soo hadlaysa iyo cid kale iyo cid aan dhegaysanayno male maantana waxa weeye deegaanadii wiilasha jaasiyaad ee deegaanka lahaabaa qaatay ku biyacad habar jecloy maahana beenna maaha de beenta isku seexiyeydin isaga qodhana waa u sheegna deegaanka waa deegaankayagii waa looga xilliga yimaadeen maalintii gobolka sool yimaadeen laascaanood qabsteen ayay nimankaas meesha yimaadeen kalshaalay ku duuleen deegaano badan bay ku duuleen meel walbo aad hore u qabsateenna waa laydinkugu imaanayaan annaguna haddeer waxa weeye aad leedihin nabad bay ku baaqayaan iyo baalkeen war anagu dadku inayna arkaan baanu runaa inaan nabad idinku baaqnay markaa diidaanna labada indhood baan idinku dhufanayna wallahi inaana been idii sheegna iyo bilaahi tolaahi ama isaaq kale haydin soo raaco ama bahalkeer haadin soo raaco maanta annagu go-aan baa meel loo yaalla habar jecla inaanu cagaha dhulka u dhigno hadda maalin kasta waxay ku qayliyaan meel la yidhahda buqdharkeyn maalin dhexdaas ugu reer miyi iyo iyaga abaati laysku dagaalay ee waa kuwii ka cararay maanta qoriligud meesha la yidha qoriligud bay kasoo qaylqayliyaan wax kasoo duubaan deegaankiina ma joogaan maalin walba naga waxay lidhahda buqdharkeyn war buqdharkeyn maynikaa jooga maxaa beenta iyo khiyaaligan iyo dadka runta u sheegtaan caruurtiina beenta ka daayay in maalin rayaalo maantana dhugbakiinna ma joogtaan bal cumarna ma joogtaan oog baa idinku sokaysa iyo meesha la yaha habareysha reer miyigiiniina iska daaya wax kale ciidamada iyada joogo meesha la yidhaahdo fadhi yar ka sokaysa iyo god haleeli adeer annagu deegaan walbo habar jeclaa jooga waanu ognahay deegaanka ciidamada halkaa joogana mar walba waxay difaacayaan deegaankaygii meel walbo habar jecla degan tahayna waanu ognahay iska daa wax kale war meesha la yidhaahdo balidhiig iyo qorilugud haddaa idin sheegayaa waddada labadoodaba dhex marta annagaa degan meel halkaa xitaa isuma dhex mari kartaan meesha la yidhaahdo xadhadan iyo balidhiigna lix kilomiter bay isu jirtaa habar jecloy hadduu miiso idin difaacayo iyo haddaad isaaq kale u yeedhan lahaydeen bade waxa wey anagu deegaankayga baan joognaa kuwii hadda halkaa markii hore ka degay oo lahaa lixdan sano balbal buqbakayn oo shalay ay yimaadeen buu ninkaasi halkaa ka degay wuxuu lahaa lixdan sano raggii ku dhashay baa jooga dee waxaas waa waxaa meediyada la taagan tihiine uniyow indhaha soo kala jeexda waagaa idin beryaya haddaad leedihiin deegaan baan ku dagaalamaynaa iyo deegaan baa imaanayna welcom waa laydin soo dhoweynaya wiilasha halkaawaan ku faahanay yani waxaad leedahay meeshii deegaanka iminka iminka jooga weliba waxaad kusii socotaan iyaguna nimankaa dhulhaanta oo meeshay la saarna way garanayaan iyoysasi annagu been ma sheegayno war deegaankii maanta nimankii awal keenay ee sna habar jecloy way labashan iyo labaatankii baa goojcada ugu dambeysay deegaankuna lix kilomiter buu meesha u jira waxaanaad ka sheekeynsa dhuqurkeyn iyo waa meesha adhagayagu daaqi jiray iska daaya waxa weeye tuulada xitaa banaankeeda ku yaalaa meesha ma garatay yeyla ninka degana waa loogyah maanta anigoo haysta kun tignika abaad waxaad leedahay deegaan haba muuse bixiye ay idin keenaya nimanka calan casaa baad leedahay waan sii joogina warniyow intaad riwaayadda iska daysaan deegaankiina ku ekaada habar jecloy runtaad idin sheegnaa meesha la yidhaahdo buqrakeyn ma joogtaan meesha la yidhaahdo labadana caabi baanu gelin mana aanan soo duubin xataa deegaan maanta ma aha wixii ka dhisnaana waa balimagaraway marka inaadir waa waxa weeye waa soo waa dhammaynaya inaadir waa dhamay marka
نينك أنا وهلك كفاعني من ورانا وديجان كييجي بانو شوقنا هداي عيد كلا وشيء يهاش ميران لهاين هداي بعده ميران لهاين. أول يوم بس بس حلو سواري على دوبان تقول يوم بين بس بس حلو. وعي وعي ورانا من على دوبان تقول وين دوقنا هي إنه ما كان يسوي إنه ماشي إنه كلا شوقنا وجه إنه كاس تيك توك وده حكى قيلي أنا كل شيء كيان خيالي وده يدمر كده وكل شيء كيان نينك وحيو إن ميل هكى قيلي نوح وديجان كويل شوقنا إيمادا. وانا كبحينا اوكي وما هتصنت هاي أنا أدو يا أدو ليا بي نك كان ريال وجو قرنت هاي هرت وحد فرسي هاي بقى وحابي كعد هاي بقى نك يعني ده وحد سؤال تهاي إنه يسوي سوت يعني سجح ضي هرت وحد ضفري جبي هام بقبل الذي وغير هرت وحد ضفر وعلى سوى يدير يا حديق قبل الذي محمد سياد برد وردي سي أي مجا عودي أي وحد شراء هاي إننا أي دورة دي نهاية أدنى عدم ضفرين أنا عدم ضفرين أبها أسكري كها adoon kuna waa qoonsan yahay oo dowladahay laba horta kala saar jaahil baatahay waxaad kala saartaa maxamed siyaad barre militarygiisa iyo ishaayntiisa aad idinku ishaaysan hadda isaaqtiin ninka waxa lagaalka dilgartiisana si iyo dawladnimadii dawladnimadii Soomaaliya ee uu madaxda ka ciidamada fursana 20 sano haysay dadkii uu ku dhisay baadna isticmaasha iyo wadadu hadda ku sameeyay aabahaana isaga wax soo baray iyo ku hadeen islaamta iyo muusahaasa jalanaar ku xidigaha u xireeyaa gobolkii uu magacaabay ma aqoonsan halka ay ku laas caano daameer hebla ka gooday marka intii ingiriiska gubaystay hargeysa burc ay hadmi amirka oo anaga noogu sheekayno waxaad anaga ajiradii SLM 23 sanad noogu sheekaynaysaa inaga halkan joognayo saaxil wax la yiraahdo jirtaa noogu sheekaynaysa maya waanu ka dhageysanaa marka gobolkii dhamaaya sanaag buu dafiray anigu wixii faqashta anaga marka haye marka ayaa magacaabila macirka laga magacaabila ilaa faqashta dalkay dawladdu u hayday adigana kuma aqoonsanay dowladna ma adanayn mise ingiriiska baa anaga gobol nooga tagay hargeysa jeel uga baa u tagay jeel talyaaniga koonfurta dhisay jeel walaal uga baa u tagay waadna daba nag nag leeda maxamed siyaad barre daba ordaysad dakadiisa iyo wadadiisa isticmaasha shem aan yu horta xishood baan ku leenayo nin yar baa tahay maskaxda laga qalday gud curbaad gudaysa waxna ma taqaan sanaagna waa afar degmo ana hadda ku waa shan degmo shan waa laasqor iyo dhahar iyo baran biireeduna waa baran migaalada labaad ugu weyn waa baran warsan gali baan aray orodka qaad waa kuwaas intaad lugayso xagal baan joogaa dhoob baan joogaa ma xagal ma dhoob oo xagana jiidani ka xibto xagana masagna ka xibto xagana yuble yuba ka xiga degan tahay gaheela laasa sura degane oo 91 way duuban tahay inaad arkaa tu ku hadlayaa duuban ayaan tuu markay dhibaato ka dhacday ceeri gaabo meelahi lagu soo shiray wixii lagu wada hadlay cid walba halkii loogu tagay eerf weyn baynu ku wada hadalnay waa kii afkiisa karaa qorada laalay axmed waxay dheereey dadka gaari technical bay wadatay laakiin anagu anagu go'ad sidana baanu tagayni way duuban tahay wariya anuu riyaala riwaayad kuma jiro jahmadne maskaxda iyo maanka igama khaldino wadada igama lumin riyaala tigi baan hayaa Soomaali dhaxyaalay iyo wixii jiray warsan galina baran baynu kula soo hadal jiidani baynu ku shirnay oo dhubahan tirayay eerf weyn baynu ku wada hadalnay haye gaheela markii ugu dambeeyso la soo wada hadlay wallahi wuxuu sharad ku xiray waa gaheelo ma jeertayno afar xaba wuxuu sharad ku xiray wallahi inaanan Muuse Ismaaciil labad gariyo la qaadan isagoo gaari la sharab aha laasa surad buu degay mayruun ba xagga ka xitaa waa galbeedka wallahi waad la saxayto ilaahay ugu ogyahay hadeerna waliba dhinacaagu degay adigu been baad sheegtay waxa tiri dhinaca bari baan xafada ku leena wallahi inuu dhinacaagu kula degay oo laasa surad degay oo xafadaha gaheela degaa ay yihiin dhis suuqa galbeed iyo buurahan tabacayaad in xabagta ka gurato wallahi inuu kula degayo billahi kula degay oo markaad nin disho uu shan ka dira waadad boogta riwaayad iyo anuu fatatakh iyo isbeen iyo in la dafiro gayigi wqooyi loo oran jiray oo la yiraahdo burci hargeysan ila sabar roon baad dafayso tiri taana waa la jaray taana waa la jaray taana waa la jaray iska hadal looma baahna waxba kuma kordhinays af xuma rag uun bay kugu diraysa haddii aad nooca isu indhabeeliso laas caano xaafad burcaaba ka way والله يبين ين برع لاس عنو دي برع بحتى إسكباب ليش نحن أورد جوجل قراي سوق حافظين نكلا برد وحوية أغلب سومالي ما ينام سوق ربما مدي برعه بدي بأكون إكسن ود بدي بس كله يرا بس برد لاس عنو تقو حتى يقولي بس ليه متر ودي وقصر ليه
adigii baa burco ku dhex degan ma labada dabaqad dahab shirka dhistaad aragtay markaas aanu nagu la wareertay wariyaha runo inuu soo sheegno waalinayna soo su'aali waxa leedahay waxaan deganahay inaan meesha la yiraahdo maxay xagal masagan baa ka sii sheeysa marka ma hartiba intaad ku soo dhuxboodi cirkaad ka soo dhacdo waadna dhex degan isla waxaad aragtay laba beeroodo niman la dhalay ama kuwa gabdha qaba ay leeyihiin baad aragtay oo waxaad mooday inaad meesha la yidhiin masaasaad mooday run war eeri gaab hadda ay qaybsan tahay sanaagna waa la yaqaanaa isaaqoona waxaa dubsanaa ugu wareertay oo la qaylaysa waxa la yiri ninka tamarta darani marka geela la soo dhaco intaan madasha la geenbiyo warqaybiya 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 hadhow buu isleeyahay waa laga xukro inta la isku ka laaba laga qaadiya sanaag 115 baad ka tiin kubbi yaaba ama qayliya ama booda ama wuu dhaha ama ergama leenay ama waxa dhaha sanaag 115 hartiba iskale koonfurtiisa ma lehdin barigiisana ma lehdin gobolkuna xagga buur baa ka saaran magaalada xagga kama xigto laas asurado gaheel degan yahay ka xigta iyo mayd xaggana waxa ka xigta laas qoray shidan warsan gali baa ka soo oriyay waqdari marihid laas asurad marihid haye maxaad mayd baad ka leedahay markaas dad dhulka sheeganaysa wadaa eeg afkaaga adaare qarin lahaa intuu heesay wuxuu afanaga kula aam sameeyay waad iska oran kartaa tiktok taa iska dhex fadhida laakiin dhulkaas hadda sheegayso dhan rag baa dhex fadhiya hadaa u tagtana dhagta dhiga ku darayaan waa sidi akhlaaq iyo soomaalnimada aad u tagay waa tii kartaa sidi caadi iyo soomaali wasdhex mari kartaa laakiin anaana ma oran kartid waa khaldan tahay way duuban ha way duuban tahay way duuban tahay iyadoo uu leeyahay naaley axmed waxay sameeyeen elf weyn bay technical la yimaadeen wallahi way duuban tahay beer ma waa aragteen waa daawatay tiktok waa joogtaan haye elf weyn marka nabada ka saxay 3f baan saa ku kor joojiyay saaxib sakaawe ku xidhanyay markaas aad nabada saaxad adna aad oo gooshaal oo cad wado wala wala calaadii tii eeri gaaba Soomaa markii la istiray qaaraji ayaa qabsaday saaxib aanu isku jiribnahay dhinacaagana waa la bariqaystay oo ilaahay ugu waad naxarafta markii nabada la xidhayay 8 nin baan ka hayay 8 wallahi fugu filayay joogu jireen 4 nin oo warsangelin ayaa haysay warsangeli intaan ku wareejin baan waxaan kugu yiri orda warsangeli u doono warsangeli baa 8 4 tii kaaga bedeshay kadaab fuqal kadaab halkaan jooga halkaan joog haata burhaanag maanta nabiga ilaahay waqtigi daraawish iyo hadda ilaahay baan ku dhaartay hadaan xoog badna 3000 oo technical baan haystaa 20000 oo askari baan haystaa duurkaad saa wareegaysaa warar warar yaa iga cilay hadda soo gaabinay iga cilaysaa midka ceeri gaabana Cabdalla Xamud baa saxay waxa yiraahdeen ma doonin nabad gali way duuban tahay ninkii lahaa guriga Siciid Laas qoray iyo gurigaygu way isku dhagan yihiin in xabadna la galiyo ma rabno 18kii may baan ka diidnay Nuux taana baan ka dirnay ilaahay hal mid baan ku soo gabagabeynaya iska hadal looma baahnaa waa la wada joogaa madasha waa la wada joogaa waa inoo ceeri gaabo iyo inoo sanaag bal inaad adoo xaafad iyo ceerif weyn ka dega harti iyo inaad adigu ka guurtay maleegna waa inoo labada baqbaqda dood kalena kulaba geli maayo iska hadal maanta u dhanaale waayo waad badda fiirsan tahay reality-ga iska qabso iska qabso walaal iska qabso libaax mid dalka ku galiisa doodana waxa weeye wada hadashay waa lagu jawaabaya okay waan u jawaabayaa niyow ninkan waxa leeyahay horta miskiinkan miskiinku dhalay aniga dadku imoodayaa wi imoodayaa wariyaa aniga horta nin dhalinyaraa baana run baan kuu sheegayaa waad garanaysaa maalinta in fiqi fuliyo isku haleelay magacaygana waan kuu sheegayaa anigu kii macal jidhig macal cumar cabdinuur ee futada kaga taalo ininkii ku dhuftay baana horta aniga ay baro oo in dhacasay weeye ninka kula hadlaya sawirkaguna halka saara dad garanaysid aniga hay faataa bakhalayn hana ii bakhbakhalayn aabahayna waxa weeyaan adeer nin reer cabdidheere abaan ho cabdidheere ninkii boqol ka dhulbaanta ka xidhay buu awoowahay ilaahay uu naxariistay maantana waxaad doonaysaa inaad tahay daraawiish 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 cali ciidkii dhuunta ku dhuftay weeye awoowahay markaad aniga ii fataa bakhleed adii dhaqdhaqleeda nin cabdalla xaamid abaan ahay weliba kuwii birta cuni jiray baan ahay weliba in dhacasaan ahay aniguna waa la yaqaanaa ceeri gaabo kii baan ahay dhigdhigay wallaahi billaahi tallaahi meesha la yidhaahdo cuun iyo dhalool kii dhigdhigay baan ahay dhulbahanta ay weliba isagoo abtiyo ila jidhig gacanta soo qabtay soo qaaday ceeri gaabo keenay daweeye baan ahay anugu markaad aniga ila hadlays inaad ergacaliye faataa bakhda iyo dhaqdhaqda horta meesha ka jooji waynu isgaranaynaa labadeennu anigu in dhacasaan ahay nin kastoo reer ceeri gaabo ahay wii garanayaa aabbahaabaad sheegtay xitaa awowahay ma soo agmaro ma garata walaal haddii dhulbaanta dhiiggiisa cidi qabtona anaa qabaa haddaan kuu cadaynayaa futadaad soo kala qabato waan ku arkaa ma garata niyow inaadeerow laba masalan kuu sheegaya masagan baa la degaa war masagan aniga awowahay ismaaciil cali suudi baa degaa waan garanayaa wuu degaayo inan la yaal buu ku yahay ma garata
وحويان غير كعاين غير اسماعيل علي السعودي شرف يا كرامه يجمدني لكن هذا كان كلها الله يا هنا دير وين نسقرنا هنا لبر نبين هاي ارجعنا هو يدا حتى ما يمان كرت هذا جيس كده أنا كله ين كيكاد واحد نبلاه هنا أحمد أيه قط وقد قرنا الساعة هذا سوي دي واحد قلت راين ده عسى ما قرنا الساعة هدو والله هل كتاعي يسكو كاتي يا والله والله وبارك يا هو تشيدلي كيمي والقرنسة ورسنجلي أنا أقول سديد إيو ثمان شابك وضع أيان كان والله ما أنا فرصة أقول رقعة كريم باكون والله إن أنا فرصة أقول رقعة كريم باكون نيو ما قرته ولا المركز أنك واحد هاي إن ماذا تقرني شيء إن عبد الله حامد أنا هاي خير عبد بن كسوت شيء ذا خير عبد ديران كسوت شيء ذا خير ميرا محمد نوح ما كسوت شيء ذا ما قرته ريد دوارهن كسو جيدا انما دين دها كولولا الا قعبسن جيري بارا هورتا هاي فاتا بخلين اني بري د حجسو عير قاو ماركا ليداي اني قاديركي الله ون خريستي سلطان رشيد سلطان علي دعالي اسغان وحان كوري اسغو لاف اسغو كلغي سودو فلي فليتي موقتي هو كوي وار مغالا ديسكا سو نقدو واخا ويان ابتياشاي كالا يا بلو beerihi xoga damxan kula guriya de naga kireysan jiteen kaalay naga kireys marka la leeyahay technical cilif way ku tig adaa habar jicil 6 sano bariyay 6 sano oo laha habar yunis ka maslax marka dad doonin saynaad faata bakhay intaman warniyo aniga weynaadeer waxba ku waran maayo waa jilicsan tahay waad ooyisa wallahi billahi tallahi inaana kelmad xaraar ku dareenay ninka dhul bahantay arkaa aniga shakhsiga iska day wallahi kaadi bu siidaya wariya hadda inta sawirka iyo qaaday waxa uu gudhiisa jidhig yaasin xinfinin ninki fudada xabada kaaga dhuftey ku soo qaaday kuma waha in dhacsi maaha ku dhay hadda soo weydii marka sidaa tiraaho buu garanaya Umar Abdinuur ba kamid aha Umar Abdinuur hadda ka hor baan Mareykan isku baashi isku aragnay waxa ay meesha la yiraahdo Dubai isagoo marayaan ku wareedhe iyo raw ma fiican tahay afi iyo musaamax maalintii wixii kugu dhacay wallahi inaana wax kale oran wallahi jidigna uu ogiyo ninkii gacanta soo qaaday baan kamid ah isagoo caadaa ayuu isku kaaji markaas aad waxa doonaysa aniga inaad ii sheegto wariya niyo ergaaba tuulo kama degtid degmana kama degtid kumana garanayno maalin walbana waad ka qaxdaa maalin walbana waad ka qaxdaa jabki ka dhacayna waad garanaysaa gahayle aniga ugu soo dhistay gahayle biyo guduud ma garanay wixii ka dhacay magaraas halkii aan beeba iyo kaaraa kugu mariyay wallahi billahi tallahi wandey ba wax ka dilay 600 markaasay filxadkoodi wax degan xafuun meesha la yiraa markaasay duunaysaa in aniga gahayle igu soo dhisto arar bal nin gahayle wax ta TV ga taagan arag arar adiguna waxa tiri muxuu aha Muuse Ismaaciil baad ka hadlay Muuse Caraa eri gaabo dhixdhaxadeeda kugu qoray jeedal warsangaliga Jameson wallahi jeedal baan u qor habeen hore laba wiilo yaryaro meelaha wax iska soo duuduub jiray badan ceer gaabo ka soo dhigi jiray habeen hore intaanu qabanay waanaga fudada midna baaskoolad baan ku tijaabi oo gacanta kaga dhufan intaanu weli baaskoolad ku tijaabinno noo xiran yahay kaale oo naga soo qaad adigu arbal waa kaas naga soo qaad ma alaadi hooyadaaba ku yaal dadku waxad moodisa dadka waxad moodisa waxad moodisa dadka af ku xoglaa laba xiniyood aday kugu jirtay laba xiniyood arwa inaan ka dhulbaantahay ceer gaabo caawo ka soo baxay aniga yimaad in dhacse waan soo wada garanayna iyo hartiba gaasad waxa doonaysaa inaad dadka been iyo faataa dhaq ugu sheekaysaa warriyo dadka dadan ku aqoon uga sheeke aniga waa weeba fudada xabad ka galiyay aniguna aabahay isagu aaki fuudhisay si fudada xabad ka galiyay aniguna anigu inaan ka yaraba fudada xabad ka galiyo markaasan wallahi billahi talaado dhaadhaaw aan ku soo qaad qaaday miskiin iyo miskiinka loo way manuu dulbantay garanay baad moodi cali ciid iyo dilay ila faarax faruuri iyo dilay muhaayna saalax tagal iyo dilay ismaaciil cali suudi iyo dilay maxaan ku raayay shiine yasin xinfini iyo dilay ya tacabri yasin xinfini iyo dilay aaw iyo dilay xaqad kaga waramaysaa marka taa leena la yahmad baan hay irkan soo booda labaxniyo haday kugu qoyantahay waa nin rag tahay arhabeen kaale bal wakaas xabadka sheegisa wallahi billahi tallahi inaan baa ku dhixta agteeda soo mari karin miskiin baa tahay anaana doonayaa inaad ka tagto wali ceer gaabo labadan guriya naga kareystaan inay iska tagaan niiqda badan leh aniga ayaa doonaya ee bal arwa kaas xabad cirki oo dhaqdhaqaaq adigii baa qaxay oo xitaa tii yareedii fiqifuliyo ka soo baxday keen loo oran jiray ee miskiinada ahayd arartoo kabaha tuurta
markaas aad doonaysaa inaad habar jeclo yaabar yoonis iyo dad aan ku garanayo u faataa baqsi wani aanu waan ku garanaya wallahi dib qarax baan galay oo billaahi oo tallaahi anigoo keligay ay og yihiin dhibaanta inaan godobtisa ku jiro inaad eerkay maxamed xuseen weerar 7 jeer intuu afarino dhibaanta ku dilay wariya ayuu maxamed xuseen weerar soo taagay gacanta ninkii garanayo 4 jeer buu masaganta aad sheegiso si maray oo soo maray markaas uu Ismaaciil Cali Suudi waraabi ninkii maxamed xuseen weerar garanaya wariya inaad eer faataa dhaqda iyo beenta iska daa anigu dib qaraxanaa tagay wallahi billahi tallaahi hadda doonayso inaan wada tagno anaa caawa tagayaano intaas soo godoba qabaay arbal wasaabkaaga ii soo dir anaa ku soo duubay oo waliba ku soo tusay naag iyo naag u dhalay dib qaraxdaad sheegi yardaagaad sheegi fiqi fuliyana kimistan ka soo cunaano oo xingaloolka yimi wallahi kimistan ka soo cunaayo billahi tallaahi kalsooni markaasaad ileedahay anigu oo nin laandheera aho dadkii waxa weeyaan awowayaasho dadka birbirin jiray isaguna dadka birbirin jiray wanaagu dhiig biliyada saaxiib annagaa dhadhamina annagaa naqaana wuxuu u rayoon annagaa garanayna hanooga sheekan annaga faataabakh marka aad eer hadaad xin yahayso carar inaan ka caawey la hadli kara ee ii iman kara il bixiniyood ku jirto bal car caawey ii soo dir nin laandheeraabaad sheegay halkaasaad fadhidaa car annagoo faataabakhda iska daa dadkana been ha u sheegin waan idin salaamayaa ninkaa kalaan ku xijinayaa wasalaamu calaykum faataabakhdiyo